Hello my dear friends, kusoo dhawaada English with Naja. Maanta waxaan baranaa waxaan soo dhaafnay inaynu ka wada sheekaysano. Haddii aad garanaysid waxaad soo dhaaftay, waxa taagan iyo waxa soo socda nofada Englishka aad ku garisid aad ku hadashid, aad kaga sheekaysatid, waxaad garanaysaa wax badan oo ka mid ah nofada Englishka. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa ama ku wada sheekaysanaa wixii aynu soo dhaafnay. Soo qaado buugaaga insha Allah. Oo baro, waad try garay adigu inaad ku hadashid. Let's start. Okay, sidaan ayuu ku bilaabmaya wada sheekaysigeeni. Marka waa wax la soo dhaafay, okay? What did you do yesterday? Maxaad sameynaysay ama maxaad qabanaysay shalay? What did you do yesterday? Maxaad qabanaysay shalay? Okay. Yesterday, shalay, I went to the grocery store. Waxaan tegay meesha raashinka lagu gado ama bakhaarka ama booshariga. Okay, I went waxa weeyaan yani presentkeeda waa go. What did you buy? Maxaad ka saybsatay? What did you buy? Maxaad ka saybsatay? Okay, maxaad saybsatay? I bought groceries. Waxaan saybsaday groceries ama raashin ama alaab cuntada ah. Okay. Did you buy anything for me? Aniga wax ma iga saybisay? Did you buy anything for me? Okay, aniga wax ma ii saybisay? Yes, I bought you a peanut. Haa waxaan kuu saybiyey lows. Marka lowska shiidan baa peanutka la yidhahdaa. Okay, marka bal si kale oo negative aynu ka jawaabno. Did you buy anything for me? Aniga wax ma iiga saybisay? Okay, no, I did not buy anything for you. May waxba kaagama seegin. No, I did not buy anything for you. May adiga waxba kaagama seegin. Why not? Maxaa diiday? Why not? Maxaa sababay ama maxaa diiday? Ay noqonaysaa. Because I didn't have enough money. Waayo maan haysan lacag ugu filan ama lacagta iga yaray. Because I didn't have enough money. Okay, maan haysan lacag igu filan. Marka conversation 2 waynu eegaynaa. Conversation point 2. What did you do last week? Maxaad qabanaysay isbuuciina soo dhaafay? What did you do last week? Okay, last week isbuuciina soo dhaafay, I visited my sister. Waxaan booqday walaashay. Okay, what did you do? Maxaad sameynayseen? Maxaad qabanayseen? We did lots of things. Waxaan qabanay waxyaabo badan. Okay, like what? Sida maxay? Okay, we went to my birthday party together. Waxaan tagnay saaxiibadii xafladeedii dhalashada. Okay, how was the party? Sidee ahayd xafladu? It was boring. Waxay ahayd mid aagsa boring. Okay, did you eat cakes? Mountain cake? Yes, we ate cakes. How one online cake there? Okay, did you have ice cream? Miyaad haysateen ama miyaad cunteen ice cream? Yes, we had ice cream. Ha, waxaan cunay ice cream ama gelato. Was there a clown? Halkaa miyuu jooga? Clown waxaa la dadka madadaaliya dadka kuwa qosliya. Qof madadaaliya. Okay, no, there was no clown. Meemuu joogin madadaaliya. Okay, was there a magician? Oo haddaa miyuu joogay magician waxa weeye dadka inta sarcaadka si halkii waxyaabahaas sameeya. Inta sarcaad le miyuu joogay? No, there was no magician. Meemuu joogin magician. Okay, were there any gifts? Wax hadiyada ah miyaa la keenay? Okay, yes, there were lots of gifts. Ha, waxaa la keenay hadiyado badan. Okay, what kind of music did they play? Yani music nooc ma ama hees noocay ay dhegaysanayeen? They did not play any music. May dhegaysanayeen wax hees ah. What did the adults do while children were playing? Maxay qabanayaan dadka waaweyn marka ama halka carruurta ka ciyaarayso? Dadka waaweyn maxay qabanayaan? Maxay qabanayeen? Okay, they were talking to each other. Way wada sheekaysanayeen. Iyagaa wada sheekaysanayeen. Okay, what were they talking about? Maxay ka hadlayeen? Maxay ka sheekaysanayeen? Okay, they talked about the weather that was on the TV. Waxay ka hadlayeen ama ka wada sheekaysanayeen cimilada taasoo TV-ga ka soconaysay. Okay, what did you eat for breakfast this morning? What did you eat for breakfast this morning? Maxaad ku quraacatay subaxdan ama saaka maxaad cuntay? Okay, I ate chapati. Waxaan cunay chapati. Okay, maxaad ku quraacatay subaxdan? Waxaan cunay chapati ama salayad. Okay, was it any good? Miyaanay fiicnayn? Miyaanay macaanin? Okay, yes, it was delicious. Waxay ahayd mid macaan. Waxay isweydiintaas ama wada sheekaysigaas wuxuu ahaa waxa la soo dhaafay oo paas ah. Intaasaynu ku joojinaynaa. Salaam calaykum.